way hadda types of communication ashirku marka ashirkiya booga ku yeelay halkaa si toos uga bilaabmaya intan hore laakiin waxa idin iska supplementary oo dheeraada waxaanu ku soo daray marka inaga caawinaysa marka bannaynu kan dambe aynu fahanno marka maadaama square xireen intan hore marka ana ku saidi laakiin booga wuxuu qorayaa uu noocyada communication ka si toos uga bilaabay way types of communication communication ku soo dhaca way xogta sidee loo kala qaataa information kale isku gudbinaya sidee loo kala helaa way in waxaan ku communication ku wax weyn waa xogta la kala qaadanayo iyo waxa la communication xogtaasi marka ama fikra noqoto ama wax aqoon ah noqoto ama wax dareen ah noqoto ama wax aqoon ah noqoto ama wax waayaragnimo ah noqoto waxa weyn macluumaad kale isku gudbiyo ayaa waxa la leeyahay marka communication marka soo u dhacaya marka afar nooc inbu marka communication ku dhacayo wacaas booqta qaar kuna saddex inbu quraan laakiin afar tan baan insha Allah qaadan ugu caas on the basis of communication canal inaga oo ku saleynayna waxa weeyaan een gudbintii hababkii kala duwanaa xogta loo gudbinayno ku saleynayna types of communication are noocyada communication ku u dhacay waa afar nooc verbal communication non verbal communication written communication ama wax la yiraahdo audio visual communication sida markaan imi sawirka inoogu muuqato waa kuwan way verbal communication non verbal communication written communication iyo visual communication in xogti lagu kala qaato verbal hadal in lagu kala qaato oral lagu kala qaato hadal la isugu gudbiyo may waxay noqon kartaa xogti in lagu kala qaato ama macluumaad kale kala qaadin in lagu kala qaato non verbal si aan hadal ahayn markaaba waxa laga wado waneegna shaqada way ama in xogti lagu kala qaato written qoraal in lagu kala qaato email ama la isugu gudbiyo ama letter la isugu gudbiyo ama si kale message la isugu diray in xogti lagu kala qaato qoraal ahaan taafraad ee xogta lagu kala qaadan karo waxa weyn audio visual maqal iyo muuqaal audio visual communication badge in xogti qofkii uu maqli karo oo daawan karo inba tusaale ahaan inagu imka xogtan aynu kala qaadanno cashir baynu kala qaadanna cashir baynu isku soo gudbinna inagu communication ka aynu sameynayna imka waxa weyn saynu kala helana aynu ama inagu kala qaadanna waa audio visual communication way waa audio visual communication waxa weyn cashirkii isagii oo dhageysiyana waad arkay aad maqlaysaan waana arkaysaan cashirkii isagii quraan oo arkaysaan marka inagu imka habkan aynu isticmaalaynaa waa audio visual communication way marka balbinnid haynu marka isku taagnimid oo lagu xuyay iyo sidoo u shaqeeyo marka waxaanu marka xog iyo macluumaad isku gudbinay afar taam baa lagu kala qaadan karaa hadal ahaan meesiyan hadal ahayn meesi qoraala ama meesi maqaliyo muqaala way hay ka kuwaad ino soo qad marka verbal communication ama waxa la yiraahdaa word communication waa la yiraahdaa verbal communication waa la yiraahdaa marka waa in luqadii la isticmaalayo la wada hadlayo hadal orally oral communication or sometimes verbal communication wala oran kara oral communication wala oran kara word communication wala oran kara saddexda magacaynta badan leh way verbal communication oo maxaa waa involves kan wuxuu ku taaluqaa mu ka hadlaya the use of language in luqad la isticmaalo luqad marka la isku fahmiyo and words oo kelmado la isticmaalo for the purpose of passing on intended message maxaa loo isticmaalaya waxa loo isticmaalaya ujeedada laga leeyahay ma in wixii la gudbinayay la soo gudbiyay verbal communication waa saas way in marka labadan qof ee xogta wada wadaagayay xogta iyo macluumaadka isdhaafsanayay inay hadal isugu gudbiyeen luqad isugu gudbiyeen marka luqadaas oo marka dadku isla fahmiyeen oo ay wada garanayaan inta marka communication marka sida u dhaco oo xogta la isugu diro hadal ahaan macluumaadkii hadal ahaan loo kala qaato waxa la oranayaa xogta waxa la isugu gudbiyay ama macluumaadka waxa loo kala qaatay ama aqoonta waxa loo kala qaatay ama fikirka waxa loo kala qaatay ama aragnimada waxa loo kala qaatay qaaba verbal qaaba hadala qaaba waxa weeyaan words-ki marka ku taalqo ka hadlay marka taaba marka waxa la yiraahdaa verbal communication way verbal communication markaasna uu noqon karaa laba hab uu dhici karaa way wuxuu dhici karaa oral communication oo verbal communication baa sidii sabab wuxuu iska habadee oral communication buu baahay oral communication uu dhici karaa nan oral communication uu dhici karaa ama written uu dhici karaa wuxuu dhici karaa laamsa oral communication qaab hadal oo kale uu dhici karaa hadal
example face to face falka fal inuu marka qof soo fariisatan saa qofku isku hor fariisatan macluumaad aad kala qaadanaysaan de waxa weeyaan horta macluumaadkiina waxaad kala qaadanaysaa waa verbal communication hadal baad kala qaadanaysaan hadalkiiba maxay ka siiya qaab hadal noocyo si kala qaadanaysaan qaaba falka fal qofku waxa weeyaan aad soo fadhidaan oo arkaysaan marka waxa la oranayaa marka waa face to face conversation way waxaad kala qaadan kartaan by telephone ahaan inigu waxa weeyaan telephone isticmaala marka telephone ka wada hadlo way waxaad kala qaadan kartaan by conversation oo sheekaysi waxaad kala qaadan kartaan waxaad kala qaadan kartaan may by meeting kulan dad ku kala qaadan kartaan waxa weeyaan de marka aad jeer meetingada la sameeyo kulanada la sameeyo information la isdhaafsanayo de waxa lagu kala qaadanaya xogta kulan de meeting wala screen way speech qaab waxa weeyaan lagu kala qaadan karaa qodobada kale waxa weeyaan markuu qof meel uu ka hadlayo uu speech soo jeedinayo dadka awgeysiga dhageysanaya uu speech qodobada u jeedinayo de waxa weeyaan waa oral communication laakiin waa kan dadka hor imanaya marka qodobada ahaan wixii ugu jeedinaya xogta uu kala helayaan isaga cidda dhageysanaysa qaab qodobada ahaan way group discussion meel waxa lagu kala qaadan karaa dood oo kale iyadoo waxa weeyaan waxa weeyaan dee la isku imanayo dhowrkii qof ee marka xogtooda wadaagaya isku imanayaan meel ay isku imanayaan dabadeed markaa falanqeyn iyo dood wixii ay ka galayaan markaa sidaa xogta isku dhaafsanayaan isatra iyo waxyaalo kale fara badan way ama wuxuu noqon karaa da verbal communication sidoo kale written buu noqon karaa ama nan oral waxa weeyaan waxaan hadal ahayn buu noqon karaa qoraal buu noqon karaa reports buu noqon karaa emails buu noqon karaa marka qofkii aad ku kala qaadanaysaan xogtii qoraal aad ku kala qaadanaysaan ee report isku diraysaan warbixinaad isku diraysaan email isku diraysaan waxa weeyaan xogtiini verbalka ahayd ee hadalka ahayd waxaad adana ku sii kala qaadateen qaab qoraal marka taaba marka waxa la yidhahdaa verbal communication waayahay types of verbal communication verbal communication kusna noocyu leeyahay noocyo ayuu leeyahay types of communication way afar nooc ba markaa la sheegaa communicationka hadal wixii la isugu gudbinayo ee wixii qoraal una ahayn afar nooc buu dhici karaa interpersonal communication wax la yidhahdo intrapersonal communication wax la yidhahdo iyo wax la yidhahdo small group communication iyo wax la yidhahdo public communication tusaale ahaan interpersonal communication waxa weeyaan laba qof imika marka information ay wadaagayaan ay kala qaadanayaan laba qof waxaan ka badnayn weyaan two person imika adiga iyo waxa weeyaan qof kale imika information kala qaadanaya xog kala qaadanaya informationkiina aad kala qaadanaysaan horta waxa weeyaan verbal communication waa mid hadala laakiin muxuu ka sii yahay dee labadiina unbuu dhexeeyaa cid kale oo inagu dhex jirta ma jirto marka communicationka noocaasa ee laba qof un u dhexeeya wax laba qof aan ka badnayn aan u dhexeyn ayaa waxaa la yidhaha marka interpersonal communication this form of communication takes place between two individuals waka ay wadaagayaan laba qof and thus sidoo kale waxaa la yidhahdaa one on one conversation waa wada sheekaysiga qof to qof marka waxa waa laga wadaan waa laba qof marka ay xog kala qaadanayaan ayaa waxaa la leeyahay marka waa interpersonal communication laakiin laba qof haday ka bataan waan arki doonaa hadii laakiin laba qofun wuxuu yahay laba qof wax ka badan uu nahayn waxaa la leeyahay marka waa interpersonal communication here saa diraadeed the two individual involved the role of sender and receiver in order to communicate in a clear manner marka labadii qof dee waxay kala yihiin midna waa sender buu noqonaya labada door ama labada kaalin ay kala qaadanayaan oo maxay midna waa xog dirihii midna waa xog qaatihii ay si marka communication ku uu dhaco waxa midna kulli wuxuu noqonayaa een cidii xogta diraysay midna wuxuu noqonayaa cidii qaadanaysay midna waa arrinkeena midna waa aqbalkeena midna waa helihun midna waa bixiyihi way intrapersonal communication intrapersonal communication waxaa la yidhahdaa kanada jir waxay ku sheegaan waxa weeyaan qofka for example iminka markaad adigu meelaas ka fadhida waxa weeyaan maskaxdaada la sheekaysanayseed waxa weeyaan ama wax khiyaaliyo kale aad maskaxdaada ku maaweynaysay cid kale oo maxaan ku dhahdaa waxaad la wadaagaysay ina jir iminka for example hadaad halkaad iska qofimkaad halkaa iska fadhiyo oo qofkaasi isagu waxa weeyaan uu isla sheekaysanayo oo waxa weeyaan iska fikirayo dee nooc mina communication ku jira laakiin waxa weeyaan waxa ka maqan un meesha isaga inbaa wixii wadwata isaga inba maskaxdiisii markaa wixii ku rogrogaya isaga unbaa wixii macluumaada maskaxdiisii waxaan ku dhahdaa ayay ku baadhbaadhanaya oo waxa weeyaan maskaxdiisii un ku rogroganaya marka cid kale uu gudbinayo oo receiver uu gaadhsiinaya ma jirto communication marka hadduu noocaa u yahay oo waxa weeyaan qofka unuu ku eeg yahay
waxa weeyaan cid kale uu gudbinayo una jirin ayaa waxaa la yidhahdaa marka interpersonal communication. Way what involves communication with oneself and self talk, acts of imagination and visualization. Ka waxaa la yidhahdaa waa ka hadal jeer qofku waxa weeyaan isaga uun uu xogtii iska rogrogonayo isagu iska baadhbaadhnayo maskaxdiisu markaa uu ku rogrogonayo cid kale la wadaagay. Markaad meel aad iska fadhido aad fikirayso kulli waxaad ka fikirayso de waxa weeyaan dacido kale ma joogto, waa adiga iyo maskaxdaadi unbaa wax weyaan wada sheekaysan, adiga naftaadi baa wada sheekaysan, communication baad ku jirteen. Laakiin communication aad ku jirtay waa maxay? Waa mid adiga uun kuu kooban laakiin cid kale la wadaagaysa aad yaraatay ma jirto. Taaba markaa waxaa la yidhahdaa intrapersonal communication. Way small group communication. Small group communication waxa weeyaan waa kan waa kii imkaan sheegayaan lahaa waa laba qof iyo wax ka badan. Haddii communication markaa uu u dhexeeyo laba qof iyo wax ka badan markaa waxaa la odhanayaa small group communication. Imika hadday afar qof iyo lix qof iyo toddoba qof iyo siddeed qof iyo toban qof hadday meel isugu yimaadaan oo macluumaad isdhaafsanayaan oo waxay wada sheer garaynayaan markaa waxaa la odhanayaa waa small group communication. Waxay ku sheer garaynayaanna uu yahay hadal ahaan uu yahay ama qoraal ahaan uu yahay deena types of verbal communication ma ku jirna, ama qoraal ahaana ku wadaagaan ama hadal ahaana ku wadaagaan. Laakiin laba qof iyo wax ka badan haddii meel ay isku yimaadaan oo macluumaad ay kala qaadanayaan waxaa la odhanayaa small group communication. Takes place only when there are more than two people involved. Ka markaa waxa uu dhacaa marka laba qof iyo wax ka badan ay markaa hawshay wada wadaan ay ku wada jireen. Waa sida hadii jeer ka markaa tusaale la soo qaatay meetingada oo kale, marka meeting la qabanayo kale dee waxaweyaan organization meeting la qabanayo laba qof iyo wax ka badan baa isku imanaya markaaba wixii dee la falaqaynayo la rogrogayaayo halkii hawshii lagu wada wadaya. Marka taaba markaa waxaa la yidhahdaa small group communication. Waayo waxaa jira public communication. Public communication waxa weeyaan marka tan hadii jeer waxaa la isticmaalaa waxa weeyaan marka hal qof one person marka hal qof uu la wadaagayo macluumaad dad fara badan baa waxaa la yidhahdaa marka public communication. Waa hadii jeer sida aynu ku naqaano khudbadaha marka la jeedinayo kale, in qofka marka khudbada uu jeedinayo cid uu la hadlayo meel member uu kursan yahay waxa weeyaan dee waa isagii iyo kumanaan kun oo qof ama boqolaal qof oo dhageysanaysa. Way ummadda marka information buu gudbinaya, xog buu gudbinaya, laakiin xogta ayaa gudbinaya waa keligii, isagii baa keligii waa senderku waa isagoo qoraata. Way cidda ka qaadanaysayna waxa weeyaan waa intaasoo boqol qof laga yaaba inay dhageysanayaan. Kan hadii jeer waxaa markaa la yidhaahdaa waa qaabka hadii jeer uu dhaco khudbadaha iyo waxyaalahaas. Way markaa sidoo kale amaa ku gudbiyo oral ku gudbiyo ama written ku gudbiye, laakiin public waxaa la yidhaahdaa communication. This takes place when individual waxa uu yimaadaa marka hal qof addresses a large gathering of people uu dad fara badan macluumaad u siinayo macluumaad ugu jeedinayo. Tusaale ahaan election campaigns hadii jeer ololaha doorashooyinka kale marka lagu jiro waad aragtay qofka dee doorashada ku jira ee waxa weeyaan hadlay doorto ee musharaxa hadii jeer waa ka speech si khudbad u jeediya soma waxa weeyaan dee intaasoo boqol oo taageerayaashiisa ama intaasoo kun oo taageerayaashiisa marka macluumaad uu la wadaagaa. Marka taasoo kale markaa tusaale waa election campaigns public speeches waa khudbadaha hadii jeer dadka dadweynaha loo jeediyo waxaan qof uu jeedinayo umad fara badan. In these such a cases there is a usual single sender. Tan marka laga hadlayo senderku cidda wax diraysa waa qof uun, cidda informationka dadka la wadaagaysa waa qof uun inta badan, and several receivers who are being addressed, cidda xogta qaadanaysana waa cid fara badan. Marka tan hadii jeer waxaa la yidhahdaa waa meelaha hadii jeer marka la sameynayo khudbadaha iyo waxyaalahaas ayaa waxaa la yidhahdaa marka waa public communication. Marka qofka khudbada jeedinaya ama informationka soo gudbinaya waa mid uun, cidda marka uu la wadaagayo u dirayana waa dad fara badan marka malaayiin. Waa non-verbal communication aynu eegno. Non-verbal communication waxa weeyaan waa macluumaadkii oo loo kala qaadanayo si aan hadal ahayn. Si aan hadal ahayn maxaa laga wadaa? Si aan hadal ahayn waxaa laga wadaa Ilaahay wuxuu na siiyey dareemayaal kala duwan buu na siiyey jirkeena,
waxa weeyaan iminka tusaale ahaan marka iminkaynu ka iminkaynu soo qaadano for example waxa jira waxa la yiraahdo gesture. Gesture waxa weeyaan qofku inuu dhaqaajiyo waxa weeyaan gesture waxa la yiraahdo qofku inuu dhaqaajiyo qayb ka mid a jirhkiisa for example madax hadday tahay iyo hadday tahay gacmaha isagoo markaa doonaya inuu macluumaad ku gudbiyo. Iminka tusaale ahaan qofa iminka waxa weeyaan waxbu iminka tusaale ahaan wuxuu ku yidhi waniga waxay waxaa ka raalli tahay inaad ii samayso madaxaad saa u ruxday saasoo kale aad u ruxday macnigu marka waa maxay? Lamaad hadlin qofkii lamaad hadlin laakiin madaxa unbaad saa u ruxday waan ku yeelay weyaan soo ma waan kaga sabtigaray waa haa waaye madaxa unbaad saa u ruxdo waaye islaam baa tiri macnigu waa maxay? Maya maya waxa weyaan wixii waan diiday weyaan soo ma waa maya waayahay marka taasoo kale waxaa la yidhahdaa gasjar la yidhahdaa waxa weeyaan markaa communicationku hadal uun kuma dhici kare si aan hadal ahayna uu ku iman karaa taa marka waxaa la yidhahdaa verbal communication. Tusaale ahaan waxaa kale oo yadna lamid a facial expressions dareenada kala duwan ee qofku maxaan ku dhahaa sometimes wejigiisa uu ka bixiyo oo waxaa kamid a iminka angal cadhada oo kale maxaan ku dhahdaa farxadda oo kale happineska allahu mustacaan taarir deelka oo kale allahu mustacaan waxaa la yidhahdaa surpriseka shay la yaabta oo kale ama la tacjubtay oo kale waxaasoo dhan qofka bini aadamka wejigiisa laga garan karaa. Iminka tusaale waan ku yimid adigu waxaan ku arkay waxa weeyaan fooraro oo waxa weeyaan madax haysto markaa halkaaba waxaan ka garan karaa inaad markaa aad shay aad ka warwarsan tahay oo waxa weeyaan shay aad ka fikrayso miyaan kuusoo galay waxaan ku arkay adigiyo dhoola cadaynaya wejigaagi baan ka akrisanayaaba dee marka halkaa waxaan ka garanaya markaa inaad bal maanta aad faraxsan tahay waxaan ku arkay adigiyo waxa weeyaan sidaa u jiifo oo maxaan ku dhahdaa saa isku kala bixbixinay waxaan halkaa ka garanaya inaad daashi way marka waxaaba waxaa la yidhahdaa facial expressions marka waa inaga nidhi dee xog hadal iyo qoraal uun iyo maxaan ku dhahdaa iyo dhegeysi iyo daawasho uun laguma kala qaadan kare waxaa kaloo lagu kala qaadan karaa afartaa wax kale waan ahayn iyadii oo aan maogtahay la wada hadlaynba haddana inta dee qaybo ka mid a jirhka la dhaqaajiyo ayaa waxa weyaan haddana xogtii la isugu gudbin karaa waxa weeyaan maya qofkii waa naga lamiba tusaale ahaan dee waxa weeyaan fashal wejigii oo kalaad iminka waxa weeyaan qof aad iminka dee xogtiisa o dhan waxaa laga yaba qofka inaad wejigiisa aad ka akhristo adigii waxa weeyaan la hadlin waxna aan weydiinba marka waxa la yidhahdaa verbal communication waxaa la yidhahdaa iyadii aan laisla hadlayn haddana in xogtii si kale laisugu gudbiyo marka iyadoo la isticmaalaya dareenadii kala duwanaaye jirhka marka waa non verbal communication is a non linguistic of transmission information waa iyadii oo wax luuqada iyo wax hadala iyo wax qur-aana la isticmaalayn haddana in la rabo informationka in laisugu gudbiyo the messages are wordless messages fariimaha laisku gudbinaya fariima marka hadala maaha this form of communication mainly aids verbal communication had iyo jeer dareenka noocan had iyo jeer waa una nisaacida for example iminka markaad maogtaad hadlaysa oo kale ama waxaad dhigaysa oo kale ama waxaad waxaweyaan wax laga yaba intaa gacmaha dhaqdhaqaajinaysaa intaa madaxaa dhaqdhaqaajinaysaa intaa maye shay kastood sheegaysaba sibaad u sheegaysaayo waxa weeyaan qaab gooniyaad ama u istaagaysaa ama qaab gooniyaad sheegay jirhkaagii maxaan ku dhahdaa ayay dee uga dareen bixinaysaa waxaasi oo dhani waxa weeyaan hadal maaha laakiin haddana waa wax qofkii wuxuu ku fahmiyo waxaaba markaa waxaa la yidhahdaa non verbal communication for example waxaa ka mid a a contact iminka qofbaa iminka halkaa taagan ama halkan baad taagan tahay a contact qofkiibaad si adag baad u eegtay oo ishaad sia ugu gubtay deed qofka markaa halkaa wuxuu ka garanayaa informationka halkaa uu ka qaadanaya xogta halkaa uu ka qaadanaya maxay inaad ama u cadhaysan tahay ama waxa weeyaan maye waxa weyaan aad u xanaaqsan tahay halkaa uu ka garanaya waxaa ka mid a waa smileska baa ka mid a dhoola cadayntii way waxa weyaan dee dhoola cadaynta hadee jeer waxyaalaha diinteenu ay noogu amartay qofka hadee jeer inuu dhoola cadeeyo waxay ka mid tahay sunniya nebiga oo waxyaalaha qof fudiyo waxa weyaan inuu waxa weyaan faraxsan yahay oo waxa weyaan moralkiisu wanaagsan hadee jeer lagu garto qof hadal soo gashay dadna isagao dhoola cadeyn inaad aragtay way kulama hadlin kulama hadlin waxba kuma warhin isaga iska dhoola cadeyn inaad aragtay
communication halkaas ka qaadan soo maxay inuu faraxsan yahay way facial expression kiga kamida dareenada kala duwan ee qofka wajigiisa laga garanay ninka haddaad faraxsan tahay haddaad cadhaysan tahay haddaad waxay daalan tahay haddii waxa weeyaan may aad shay aad yaabo kuu jiro waxaayoo dhanba wejiga laga akhristaa waa qofki isagii aan kuu sheeginbe oo afkiiba kaala hadlinbe ya ayaad markaa halkaa ka garanaysaa ood ka maxaan ku dhahdaa ka qiyaas qaadanaysaayo communication-ka halkaad ka fahmaysa way waxaa kamid a gestures gestures waxaa la dhahdaa in qayb kamid a qofka bilaadanka jirkiisa uu dhaqaajiyo sida uu dhaqdhaqaajiyo oo maanta oo dhan ka shaqaysiiyo sida maxaan ku dhahdaa gacmaha iyo madaxa isagoo doonaya markaa inuu macluumaad ku gudbiyo inuu tusaale ahaan waa tiamkan imkan bixinaya oo kale imika qofka haddaad madaxa qofka saaad imika qofka imika waxbuu ku weydiiyey oo la hadashay madaxaad maya saa ugu ruxday waxa weyaan demiis micnahegu waan ku aqbalay weyn soo ma may haddana madaxaad saa kale ugu ruxday micnahegu waxa weyaan waan ku diiday marka kuwaaba marka waxaa la yidhahdaa kuwaaba marka waxaa la yidhahdaa non verbal communication marka waa iyadii aan la wada hadlayn iyo haddana waxaa la rabaa macluumaadkii xogtii in laysku gudbiyo iyadoo waxba laysku qorin la wada hadlayn baadana la rabaa macluumaadkii iyo xogtii in laysku gudbiyo marka waxaa laysku gudbinayaa dareenada kala duwanee jirka iyadoo la isticmaalay taa marka waxaa la yidhahdaa non verbal communication waaye kii ugu dambeeyey haynu eegno kaimka imka haddaynu kusoo yar noqono kale non verbal communication kaimka sawirka waxaa saa inaga muuqda waa laba qof waa inan iyo gabadh waxay tiri waxay doonsaa inay salaanto dabadeed salaanta iyadu waxay u taqaanaa inay gacanta saa usoo fidiso isna wuxuu aqaanaa salaanta inuu soo nafoorsado way waa la kala duwan yahay soo ma marka waxaa la dhahdaa waxaaba marka waxaa la dhahdaa non verbal communication marka salaantiibaa si kala duwan laysugu gudbinaya action ahaanba laysugu gudbinaya hadal ahaan laysugu gudbinayo qoraal ahaan laysugu gudbinayo action ahaanba laysugu gudbinayo gacanta saa usoo fiiqday macnaha weyn qofka hadduu saa gacanta kuusoo fiiqo communication buu rabaa inuu kula sameeyo soo ma wuxuu rabaa inuu ku salaamo macnahegu waa maxay gacanta saa kuusoo fiiqay maxaad garanaysaa inuu rabo inuu ku salaamo marka dad qaarkood saabay u aqaanaa salaanta dad qaarkood saanabay u aqaanaa inaysan madaxa u fooriyeen qaarkoodna in gacanta ay saa usoo taagaan waayahay written communication written communicationkuna waa qoraal in wixii laysugu gudbiyo macluumaadkii lagu wadaago qoraal bay qoraal ahaan marka waxaa la dhahda hadii jirna waa kaogu loogu ugu fiican baa la dhahaa marka laga hadlayo in macluumaad laysugu gudbiyo waayahay involves any type of message that makes use of written word in wixii markaa laysugu gudbinayey inha waxaas wuxuu doona waxa adoo inaga soo sheegnay in markaa qoraal ahaan laysugu gudbiyo it is the most important and most effective of any mode of business communication marka waxaa la dhahda waa ka loogu isticmaali badan yahay waana kagu fiican ba waxaa la dhahda written communicationku aan qoraal ahaan laysugu gudbiyo marka saas sawirka niga muuqataba qofkiiba marka wax qoray inay arkay waaye marka maxaa tusaale ahaan noqon karaa letter warqad ba wax laysugu diri karaa email ba wax laysugu diri karaa internet website dee waxa weyaan iyadoo internet la isticmaalaya website waxa laysugu gelin karaa macluumaadkii halkaa laga wada la wada wadaagi karaa proposal waxaa la dhahdaa had iyo jeer waxaa la dhahdaa waa qofku inuu arrin qorsho uu ka keeno ama waxaa la dhahdaa aragti uu kasoo jeediyo had iyo jeer waxaa loo isticmaalaa marka imika qofku doonayo inuu mashruuc u qorto mashruuc qofku markuu doonayo inuu qorto horta wuxuu diyaariya waxa la dhahda proposal waa codsi waa request iyo kale dabadeedna mashruuciisaasi sidii wixii mashruuciisaasi oo dhan lacagta u baahnaa qalabka u baahnaa halkuu mashruuca ka fulinayo sida u fulinayo cidda mashruucan ka faa'idaysan wixii oo dhanba lagu qora marka taaba hadii jeer waxaa lahdaa proposal hadii jeer waxaa loo isticmaalaa xagga maxaan ku dhahdaa mashaariicaya marka tala soo jeedinna waa la dhaa way advertisement xayeysiisyadii oo kale reports warbixinadii and so on report waa warbixin warbixinta waxa weyaan howl baa dhacday shaqaa la qabtay action baa yimid dabeedna in actionkii siduu u dhacay laga qoro maxaan ku dhahaa qoraa laga diyaariyo ayaa waxa la dhahda marka report iyo qaab kaleba marka kuwaaba waxaanu ku xalidhahdaa written communication marka qoraalkii waxa laysku gaadhsiin karaayo kale qobay qoraal ahaan waayahay communicationkii macluumaadkii sidoo kale waxaa lagu wadaagi karaa dhageysi ahaan iyo aragti ahaan taaba marka waxaa la dhahdaa audio visual ama sidoo kale waxaa la dhahdaa visual communication waa maqal iyo muuqaal saa imika sawirka niga muuqato waxa weeyaan shaashadaa meesha taalla waxaa fadhiya macalin baa ku jira ardadiina waa kuwa iyaguna halkaa fadhiya klaaskii fadhiya kuraasta ku fadhiya dabeedna macalinkii cashir buu soo gudbinaya wayna arkayaan macalinkiina way arkayaan cashirkiina way arkayaan wayna maqlayaan marka
ومن عشركي واحد كل قاعدنا يعني لقيسي هان يا مقل هام إن بس طيني نوعي نوضنا كل ده تصل هان عشركي نوع أرك يسان وارد تلويني قد أركا نسقي قرالة نسقي عضنا ويني قد أركي لقيسي وصاد يعني اللي وصاد دوم تعال مركب حلال هذا أولي فيشوال كوميونيكيشن is a passing information as in form of sound waa in xogtii la isku gudbiyo qaab sim qaab shabak ahaaneed qaab cod ahaaneed aan visual iyo qaab aragti ahaaneed marka xogtii la isku gudbinayo labadaba wada wadataa aragtina way wadataa qoraalna way wadataa waxaanu jiraa ma aanan aragtina way wadataa maqalna way wadataa this type of communication can provide more communication accuracy marka waxa la leeyahay wax ku fiican waxa la leeyahay noocan communication ka noocana ee wixii qofkii uu maqlayo una arkayna hadii jeer waa waxa hadii jeer in saxsanaysiisa iyo waxan ku dhaadayay in wanaagis hadii jeer fiican between individuals who make the communication ka marka u dhaxeeya laba qof wax ka badan ee macluumaadka ay wadaagayaan ay qaab dhageysi iyo qaab daawasho ay wada wadaagayaan ay wixina ay maqlayaan wixina ay arkayaan ayaa waxa la leeyahay audio visual communication waxaan ku waxa kamid ah sida filimadii and video chat in qof aad video kala hadlayso waana is arkaysan waana is maqlaysan television programs waxa ay dhanba kamid ah television kale adiga daawanay waxa ka socda adiga maqlayana waxa ay dhanba marka waxa la leeyahay tusaale u yihiin audio visual communication waxaan macluumaadka lagu kala qaato macluumaadkii lagu wadaago iyadoo macluumaadkii qofkii uu maqlayo una arkay taaba marka waxa la leeyahay audio visual communication marka afartan nooc baa waxay ugu caansan yihiin in communication kuwa marka waxa la isku dhaada types of communication way marka hadaynu soo qulaasayno waxaanu la communication ka in uu dhaco waxa la rabaa in ay qayb qaataan saddex shay baa laga marmaan waa sender message iyo receiver waa dirihii macluumaadkii u dirayay meeyna jirto iyo cidii loo diray talabaad in communication process waxa la leeyahay inay jirto inuu soo aragno soo communication process ku dhaco iyadna waxa aydna laga maarmaan in la helo communication process ku xeelay ku kooban yahay laga maarmaan in la helo waa maxay si communication marka successful uu noqdo mid uu guureysto uu noqdo waa sender allahumma istaan message kanalki encoding inuu yimaado receiver kii nimaado decoding inuu nimaado iyo feedback todobaad marka waxa la isku dhaada components of communication process way inta waxa noo dheer in aynu noocyada communication ka aynu qaybina afar verbal communication in la isugu gudbiyo macluumaadka la kala qaadanayo hadal in ma yeel la isugu gudbiyo non verbal communication wixii hadal u nahayn laakiin qaybii kala duwan ee jirka la isticmaalo darnada kala duwan ee jirka la isticmaalo dana xogti lagu kala qaato saddex in allahumma istaan xogti qoraal ay noqoto written communication ay noqoto iyo taafraad oo xogti ay maxayna noqoto audio visual communication wax la arki karo lana maqli karo waayahay waxaan ku soo gabagabeynaynaa arday activity ga wax qabadka exercise ka wad ka soo shaqeyn doonta exercise marka laba qaybood isku jira qaybna waad ka soo shaqeyn doontaan qaybna insha Allah waad soo akhriisaan oo buug ay ku taala qaybta koodu waxa weeyaan su'aalahan baad ka soo shaqeynaysaan insha Allah and state barriers of communication waxyaalaha la yiraahdo barriers of communication kaas waa sheegaysa waxyaalaha communication ka caqabad ku noqon kara ee communication ka hoos u dhigi kara ee waxa weeyaan saameyn negative ku yeelan kara ee soo sheegaysa in communication dhic waayo oo sideed u dhic waayo waxyaalaha caqabad ku noqon kara soo sheegaysa talabaad explain formal and informal communication formal communication iyo informal communication labadaasina waxa yihiin baad inoo kala saari doontaan haduu ilaa jiraado formal communication informal communication xaladaada way qaybta marka qaybtaas waa qaybtaas qaybta labaad read through akhri and comprehend fahanna these two areas labadani areas ama labadan cashireeyna cashirkeen la xeeda ee buugana ku yaala iyada insha Allah soo akhriisan waan soo fahmisan waxaad fahmi weydaan bal dib baan isku soo noqon doonaa haduu ilaado insha Allah in aadan insha Allah chance xagga dabay iska helna haduu ilaahay nagaarsiyo way beachka buuga ay ka yeelana waa beachka 190-aad ilaa beachka 140-aad cidii buuga haysta inaad buuga soo qaadataan baan inuu gudatin leh way isku wada xubeen role of transport and communication economic development of Africa
kaalinta transportationka iyo communicationku ay ka qaadan karaan dhaqaalaha qaaradda Afrika, se qaarada door intee le'eg bay ku leeyihiin transportation communicationku horumarka dhaqaale qaaradda Afrika ka jira, kaalin intee le'eg bay ka qaadan karaan. Marka cashirka buugga way noogu yaalla, meel kale ka soo akri ama buuggaba ka soo akri, buugga way noogu yaalla, lakiin soo akri soona fahm, wixid fahmi weydayna waan iskula soo noqon doona. Marka waa ilaa 8 qodob ilaa 9 qodob buu qoraya. Talabaad: problems facing transportation and communication Africa and their possible solution. Dhibaatooyinka soo wajihi kara communicationka iyo transportation qaaradda Afrika ka jiray maxay yihiin, maxaase xalwa? Iyagana soo akhri ilaa 7 qodob ilaa 8 qodob ilaa 9 qodob buu ka qorayaa, soona fahan, waxaad fahmi weydayna dib baan isugu soo noqonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tani intaan waxaan ku dhadaayay casharka casharka xiga, inuu ku kulmi doono wax inagaga tegaya sidaayo nabadgelyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.